السلام عليكم ومدى الصوماليين سودوا هذا رمضان ونعكسن سودوا هذا ملك سادة فادوية كتشوكتان طبعا كي دبع لغوزي سقيا عينو كفاية دي سنو الصدقاء سكات كي عبادة دبع سودوا هذا بري دبعا حسن شوق محمود آدن ديكسي إيكو حالمي دو حيوذان إن دستور كي قعن كرميس كاها لربي إن لا دستور كي قعن كرميس كا يعني وحن كوادا دستور كي حسن شوق محمود تور تكوة إن بري سيحوغا لغو عن سيحيو حسن شوق محمود آدن مدوبي آدن ديكسي عياه وذا بري إني دهان دستور كاسي والا سيحيي دلكونا وحي أقوريا سدح حسبي سدح حسبي وحاكرا لي بيلوين تا هوية digriye mirifle iyo isaaq halka beesha daarood ayna waxba lahayn lan la siin doono raisul wasaare la rabo magacaabi karo markii la rabana la cayirin karo balbari xilibanada daarood hadii ay ansixiyaan dastuurka awoodi daarood kulaha baarlamaanka ama dawladda Soomaaliya dhulka gali doonto assalaamu alaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته قاسو واكو السلام يا ديكي دلستي يا شباب ولا السودو بري حسن ديان حسن شيخ محمود يا آدن ديكسي وحي ودان قرشوها لسكوا بلوين تدارود قرشها سواء إن بري دستوركي سيحو غلقو أنسيحيو كدب لدهو دارود وحبيني ميالان أرين كاسي دو واركتا قاسو سيدا دوكتاي بورتا دستوركان هادا اللوادو نسد حرمات بانو كالقاضينا midka koowaad waxa weeye dastuurka cusub ee hadda la wadaahay muxuu yahay laba ujeedada laga leeyahay dastuurku waa maxay dood kale waxa jirta iyadana ah oo ay qabaan dadka maarta siyaasiinta oo ah dastuurkani waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud asaga maarta jeebadiisa ma ahane waa wax loo soo dhiibay marka saddexda qaybood markaan u kala qaadno horta dastuurku waa maxay dastuurku horta waa heshiis bulsho bulshadana maaragtay waxa weeyaan waa xarigii ama maaragtay nidaamka u dhaxeeya dawladda iyo bulshada dastuurku hadda haysano oo ku meel gaarka ah saddex qaybood buu marka kooban yahay qaybta koobaad waxa weeyaan waa qaybta ay maaragtay baarlamaanku madax bannaan yihiin oo ayagu ay wax ka bedeli karaan waxna ku dari karaan qaybta labaadna waxa weeyaan waa wada ogol in siyaasiyiinta baalka la yiraahdo maamul goboleedyada bulshada rayidka ah maaragtay aqoonyahanada kulli maaragtay laga wada talageliyo isla mar ahaantaana maaragtay si wada maaragtay ogol ah oo raalin la iskaga yahay wax looga bedelo qaybta saddexaad waxa weeyaan waa aasaaska ama baalka liya tiirarka ugu taagan yahay dastuurku tiirarka ugu taagan yahay dastuurku waxa weeyaan asaga laftirkiisa wax waa laga bedeli karaa laakiin waxay u baahan tahay arti dadweyne oo maaragtay ilaa raas gamboon ilaa raas casayr in inta loo qaado abtida dadweynaha aftida dadweynaha taas horta waa dastuurka iyo qaab maaragtay dhismeedkiisa wax ka bedelka markii la aado dastuurku wuxuu u samaysan yahay sida guri oo kaleeto haddii maanta guri la dumiyo tiirarkiisa waxa weeyaan already gurigaas waa dumay meeshaana waxa laga dhisayaahi waa guri cusub haddii guriga wax laga bedelayana waxa laga bedelaa waa daaqadihiisa iyo albaabadiisa haddii wax lagu darayana waa guri wax ka dhiman yihiin oo albaabo cusub iyo jingad cusub la saarayo laakiin markii la yiraahdo dastuurka aasaaskiisa ayaa wax laga bedelayahay totaliba waxay noqonaysaa oo fasirku noqonaya dastuurkii aan haysanayna waa ka baxanay mid cusubna waa samaysanayna dastuurka marka waxa lagu wado horta qaab dhismeedka lagu wado iyo sida hadda uu yahay totali waxa weeyaan waa dastuur cusub oo hadda loo samaynayo soomaaliya taasi waa dastuurka okay ujeedadu marka waa maxay laga leeyahay ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan waa hal qodob qodobkaas waxa weeyaan dastuurka sida annaga noo yaallay wuxuu dhigayaa madaxweynuhu haddii uu laba jeer xilka soo maro marka saddexaad inuu sharixi karinin waa sida ay qabaan hadda baalka la yiraahdo Maraykanka oo kaleeto iyo waddamo la mida sidaa darteed marka madaxweynuhu si u bedelo qodobkaas ayaa marka waxay ku kaliftay qodobkaasuna uu yahayba rugniyada uu maaragtay dastuurku uu ku taagan yahay oo sida baalka la yiraahdo laba xisbi oo kaleeto ama maaragtay madaxweynihii madaxweyne ku xigeen intaa midnana uusan dastuurkan u ogolayn ayaa marka waxay noqotay in la bedelo oo dastuur cusub la sameeyo si madaxweynuhu uu u yeesho awood uu mar kaleeto isku soo sharaxo oo uu noqdo boqorka aan dhicinin ee dastuurkan uu asagu uu leeyahay oo uu samaysa uu fasaxayo taa waa marka waa horta waa ujeedada laga leeyahay dastuurka uu madaxweynuhu ugu dhegan yahay horeyna uu uga diiday baalka la yiraahdo madaxdii horeyta oo doonaysa inay bedesho okay labadan arrimood oo kale markaan usoo laabano dood waxaa jirta la qabo oo ah dastuurka madaxweynuhu waa ku dhalatay oo asagaa jeebadiisa kala soo baxay inuu bedelo iyo dastuurka asagu kuma dhalanine waa loo soo minguuriyey oo dowlado shisheeye ayaa u keenay
ayagaan maareeytay ku qanciyay in uu maareeytay uu dastuurka bedelo run ahaantii markaad fiiriso marka labada doodood waxa macquul gal ah ama maareeytay markaad fiiriso sida ay wax u socdaan ay u muuqataa dastuurka madaxweynaha kuma aysan dhalanin waa wax loo soo dhiibay waayo waxa kugu cadeynaya markii la doonayo in dastuur la bedelo ama madaxweynuhu uu doonayo inuu asagu dastuur uu leeyahay uu sameysto saddex shay waa in ay haystaan madaxweynahaas uu haystaa inuu dalka asagu xukumo oo uu maaragtay dalkaas iyo dal asagu ka wada taliyo labo bulshada uu xukumaa inay tahay bulsho aan kala qaybsanayn ee maaragtay isku mid ah oo isku dareen ah oo maaragtay colaad iyo dhibaato midnana aysan kale ka dhex jirinin oo aan kala xirxirnayn oo aan kala qoqobnayn saddex in waddankaasu amni yahay oo maaragtay amnigiisa uu yahay amni maaragtay fadhiyo oo siyaasadiisu fadhido saddexdaa midnana markaad fiiriso midnana ma quseeyo dastuurka la bedelahayo iyo madaxweynuhu maaragtay in loo soo dhiibay waxa kuugu cadaynaya waayo madaxweynuhu wuxuu ka taliyaa magaalada muqdisho amniga magaalada muqdisho laftirkeeda ayaan gacanta ku jirinin ilaa maamul goboleedyada kaleeta ayaan madaxweynuhu xukuminin oo aan maaragtay asagu uusan ka talin meel walbaba madaxweyne iyo calan iyo maaragtay mid asaga lamid ahaa ka talin marka totaliba aniga sida ii muuqataahi arintan madaxweynaha waa arin loo soo dhiibay runtiina wax maaragtay gacmaha ka qabto oo kala taliyo laayaha mooyaan laakiin waa caddahay madaxweynuhu inuu markuu uu fiiriyo oo uu hoos u fiiriyo aysan ahayn wax soconaya ummadda soomaaliyeedna uusan ka gedi karin okay tusaale ahaan gudoomiyaha baarlamaanka oo laga soo doortay koonfur galbeed waxaa la siiyey lacag 1.7 million ah sidoo kale gudoomiye ku-xigeenta oo laga soo doortay budlayn iyana lacag baa la siiyey dhammaan hay-adihii ama gudoomiyaashii lacag buu siiyey maxaa u qorshaysan xildhibaanadii daarood beri maa ilkahay ku daawanayaan mise iyagaaba ansixinaya gaaso horta sidaad og tahayba xildhibaanadaanu markii ay imaanahayeen horta lacag bay ku yimaadeen kuma imaanin rabitaan bulsho iyo dad maaragtay lasoo dooqday oo maaragtay bulshadii ay ka yimaadeen matalaadooda iyo maaragtay mansabkooda iyo magacooda ku fadhiya horta may ahayn kuraasta ay ku fadhiyaana nin walba horta wuu gatay maadaama marka uu nin walba gatay kursigan uu ku fadhiyo dhaqaalihii kaga baxay na waa rabaa mid ka badanna waa rabaa sidaa darteed marka horta dhaqaale in la qaato nimankaanu ay qaataan ama aysan maaragtay u aaba yeelinin meesha dalku aadahayo iyo dhibaatada kaga imaanaysa horta waxaa ku kalifayaa waxa ay tahay in dhaqaalihii ay qaateen oo ayagu ay bixiyeen markii kuraasta ay doonayeen inay soo ceshadaan marka taas horta taasaa la dhihi karaa waxaan kuusoo haray in maaragtay labada gudoomiye oo cabdixaashi iyo maalka la yidhaahdo aadan madoobe iyo arintan ayaga laftirkoodu ay raalli ka yihiin aadan madoobe run ahaantii marki aan fiirino waxaa lagu xasuustaa dowladda cabdulaahi yuusuf waxayna waqtigaas isagu baarlamaan uu ahaa gudoomiye baarlamaan sidaan oo kaleeta ay khatar u gashay dowladnimada soomaaliya inay mar labaad ay burburto waana ogeyd oo waxa markii dambeeta ay xal loo noqday oo ay noqotay in dowladnimadii lagu badbaadiyo madaxweynihii waqtigaas joogay oo aanan xataa dhammaysanin waqtigiisii inuu maaragtay tanasul sameeyo marka taariikh ahaan markaad fiirisid aadan madoobe horta taariikhda uu leeyahay waa taas maanta itana hadday burburto iyo haddaysan burburintoona waxaan u malaynayaa inuusan lixjecle aysan ka haynin qorshihiisuna ay tahay markuu lacagta qaatay inuu maaragtay uu ka dego baydhabo halkaana uu maaragtay uu fadhiisto aan usoo laabanno gudoomiye cabdixaashi horta gudoomiye cabdixaashi sidaan ku xasuusanna wuxuu ahaa nin odaya oo muxtarim ah oo ilaa iyo maalintii dowladda soomaaliya ay qadka ka baxday iyo maanta inta ka dhexele usoo joogay oo maaragtay waayo araga oo doonahaya ummadda soomaaliyeed inay mar labaad ayagoo doolonimadoodii iyo maaragtay mansabkoodii iyo sharaftoodiile ay dib u istaagaan laakiin markaad hadda fiiriso waqtigii ka soo bilow xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay waxaad moodaa cabdixaashi in isbeddel weyn uu ku dhacay soomaalidu waxay tidhahdaa biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hanfajiyaan waxaad moodaa in maaragtay uu qaatay go-aankii ahaa meeshan muqdisho la yidhahda waa loo soo shaqo tagaa markii xilku kaa dhammaadana waxa weeyaan waxaa la tagaa meesha la yidhahda hargeyse oo muuse bixiya waxaa la yidhahdaa cafis baan kaa dalbanaya marka waxaad moodaa odagii inuu maaragtay niyo uu arintaas uu asaga laftigiisu la qaatay sida hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kaleeto sida maaragtay dee dad fara badan oo kulligood ma wada dhihi kara laakiin dad fara badan ay maaragtay ay sameeyaan oo qaarkoodna ay u sameeyeen marka cabdixaashi horta waa ninka odaga waxna kama qarsoona meesha dalkan uu ka yimid iyo meesha u socdana wuu garan karaa laakiin isbeddelka ku yimid ayaa u sababahan dhihi karaa inuu maantayto go-aamadan maaragtay qaraska tuurka ah iyo waxyaamahan dalka maaragtay u keenahaya caqabad ama burburinahaya dowladnimada soomaaliya inuu qayb ka noqdo okay hadda xalku muxuu ku jiraa
runtii horta halku wuxuu ku jiraa waa in horta laga war dhowraa oo baalka la yiraahdo la ogaadaa horta barnaamijkan la wado, waayo hadda maalintii saddexaad baa dib loo dhigay oo waa tii la yiraa arbacada laansixinaya, in maaragta horta la ogaado markii barnaamijkaas ay hadda nimankan ay wadaan haddii ay maaragtay dhaqan geliyaan oo dalka u jaheeyaan wadda aan maaragtay uusan kasoo kabanaynin oo burbur ah, markaas bulshada soomaaliyeed anagoonan hadda maaragtay qabiil iyo maaragtay qolo gaar aanan xusaynin inay maaragtay ka tashtaan dowladnimo soomaaliyeed iyo waxay wada leeyihiin ay maaragtay siday ku dhisan lahaayeen ay falankeeda qabtaan. Okay, tusaale ahaan magaca ra-iisul wasaaraha waxaa ku fadhiya nin beelaha daarood kasoo jeeda, isaga maxaa u xala? Runtii horta ra-iisul wasaaraha anagu hadda maantayto wax badan baa horta wax laga sheegay oo maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo waxqabadkiisa maaragtay aada loo dhaliilay, laakiin runtii waxaad aniga ila moodaa inaan maantayto inaan tala siinna ay haboon tahay. Ra-iisul wasaaruhu horta kursiguu ku fadhiyaa waana waxaad sidaad ogtahayna kursigu waa maaragtay dee madaxweynaha markii laga soo tago waa kursiga ra-iisul wasaaraha, waa xukuumaddii waxa weyn waddankii oo dhan waa meeshii laga maamulahay, maadaama marka uu hadda uu yahay nin aan asagu hadda ma waddankiina maamulin kursigiisiina maaragtay dee dana qaasa iyo dad qaas u ay ku shaqaysanayaan. Waxaan dhihi lahayn mudane ra-iisul wasaare laba waddan mid inaad samaysaa ku haboon, in aad maaragtay dee bulshada soomaaliyeed aad tiraahdo walaalayaalow intii aan anigu haleeyana naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxay hadda ka dambeeyana waxa weyaan anigu xilkan ma sii wadi kare, waa idinka hor dhaqaaqahaya oo aad maaragtay dee saas aad ku dhaqaaqdo oo wadda kuu furan. Wadada labaad oo kaleeto kuu furan waxa weeyaan haddii aadan meesha inaad ka tagto aadan rabinin, fadlan inaad dadkaaga iyo deegaankaaga aan lagaa horkeeninin oo aadan noqonin, maadaama kursigaagii la isticmaalay in naftaada la isticmaalana aysan maaragtay aysan dhicinine oodan noqonin makarafoon laga soo dhaxalle ayr aad maaragtay bulshadaada aamus ugu dadaasho, waayo afdaboola waa dahab, ayadaadna maaragtay magaca iyo sharaf iyo masaba ku yeelanaysa. Okay, tusaale ahaan maamulada Puntland iyo dowlad maamulkii Puntland oo si gaara loo faquuqay oo dowladdii Soomaaliyana dabcan dee ay ku hayso xatooyo fara badan in mashaariicdii xataa dowladdii Puntland aan waxba u maraynin SSC iyada oo sida oo kale, bal maamulada beelaha daarood iyana maxaa waxaa la jubbalaanado ka reebaya? Gaaso horta maamuladan khaasatan markii hadda la fiiriyo maamulka Puntland oo kaleeto horta waa maamul maaragtay dee waxa weeyaan fac weyn oo dowladnimada xataa Soomaaliya ka weyn, waana maamulka ugu horreeyey oo dee maaragtay gartay in Soomaali la isku raadiyo. Runtiina dee xaq waxay u lahaayeen maantayto in maaragtay dee taladooda la dhegaysto oo maaragtay wixii maaragtay loo baahan yahay oo dhan ayaga lagala tashado, marka maadaama dee waddankii oo dhanba uu maaragtay uu ka habaabay waddadii uu ku socday, waxaad ila moodaa markii dastuurkan hadda la wado ee cusub la ansixiyo ama dee ay caqligu soo noqdo oo laga laabto inay maaragtay dee tala iyo go-aan ay qaataan. Okay, guntii gabagabadii maxaad ugu baaqi lahayd maamulada dowladda maamulka beelaha daarood ee dabcan meel kastaba hadda tusaale ahaan Puntland, Jubbaland iyo SSC, iyaga maxaa u xala maadaama hawiya rabaan inay dalkaba afduubaan? Aad iyo aad, runtii horta maamul goboleed waa kasoo hadalnay oo waxaan u malaynayaa dee talaya tusaale waa ka bixinay, laakiin arrin yar baan doonayay inaan halkan maaragtay baaqi yar ama maaragtay aan kaga faa'iidaysto. Shalayto deegaankii loorin jiray magaalada Caawud waa runtii horta waxaa ka dhacay wax maaragtay aad iyo aad maaragtay loo soo dhaweeyey, bulshada Caawud waaqna ay maaragtay dee runtii dhalinyaradeeda iyo odayaasheeda ayagoo isgarabsanahaya ay maaragtay ku dhaareen ummadda Soomaaliyeedna ay u hambalyaysay. Marka waxaan ugu baaqi lahaa bulshada maaragtay Caawud waaq iyo odayaasheeda iyo maamulka runtii waddada shalay aad samayseen oo aad maaragtay dee dhagar qabayaashii dadka laayay aad maaragtay dee aad xaqa ku maliseen, waxa weeyaan waa wadda aada u fiican, waana loo hambalyeeyey, waana maaragtay wax loo baahan yahay bulshaduna markii ay dee u dhaqaaqdo nabadgelyada iyo maaragtay horumarka, waxa weeyaan waxyaabaha noocaas oo kaleetaabay iska qabtaan nabadgelyadiina iyo amnigiina xagsada beelaha kaleeto oo walaalaha oo maaragtay ayaga laftirkoodu laga yaaba in arrintan oo kaleeto ay soo martaan sida kuwa walaalihiina ay sameeya, arrintaasaana waxaad ku heli kartaa muwaafaqo iyo midnimo magaaladiina iyo deegaankeena waxay noqon doonaan meel loo soo urto oo maaragtay laisugu yimaado bulshada Soomaaliyeed indhaheedii iyo maaragtay noqoto tusaale fiican oo ay dadku daydaan. Okay, guntiya gabagabadii ninkii maha salaadaha waxaa la dhahay musharax noqo gal mudugtag xilka nisana iska casil, sowqar lagama tuurayo. Tusaale ahaan wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya markii la dhahay Puntland aad issharax afar cod buu helay, maha salaada hadduu galmudug isku sharaxo meeqa cod buu heli karaa?
نيو هرتا ما حد سلاط إيو هاد بالكل يرادو شغوين كان هاد هو عيو للي يعي وحال الدنيا مدحوين وينو كل مدوج إيو هرتا وحبا كم سوفا إيدا يهونتي إن بالشدة معركة دي كل مدوج جوك تانا وحويان آد بي آد بي ودرك سنت هاي وحقبت كإيو معركة قاب رغن كإيو كا ما حد سلاطة نين هاد معركة دي بالشدة إيو شعب كي أيسن واحد ليلة وهاين إن أما معركة ده حدودي هو معركة وسكو هاي أنا ماشي جوجا لكن وحا إيه موقتا مركي ما حد سلاط الله صوب meeshaas in maaragtay de maamulkaasuna oo halka ku burburin doono oo sidaad ogtahayba ninkaanu waa maaragtay waa nimankii maaragtay yara oo maaragtay waxa weeyaan waa nimankaasu maaragtay lu raayay deegaankaasna waxa weeyaan 190 waa dadka sunniga ahuna de waa garanayaan qofka wax u qabanahay iyo qofkan wax u qabanayni laakiin waxaan dhihi lahaa meeshaas ku soo lugoyin ana soo aadin bulshada joogtana kuma rabto عندنا كسو هيل ميسد لكن أنت يرتع أو بالشدو أي هاي سطوه أنا بتقول يدا يمامل كيرك هاي ونسان هك قصينين حلا ده وحباع هك قصينين دت كداف دت كداف إنت أصلا كسوق بجبين له وأد مع ستة ولا دي بيان كسو يعيدونا أي ولا عليك السلام ورحمة الله برنامج كان سيدي واركتا سي شير غري حتى شق محمود بري وحور بعد دستور كينو حوكو أنسيحيو سيدي وكلا قطب كينا لباد وعنكي ما هسراد أولي هاي كالي قل مدوك آد أو إس شرح مدحوين هندو غندون تايم موغالك سي شير غري لاي غري شوف